soo dhawaada khiyaarta dhammaan Suleekha Cabdi. Abu Sihan Askar Guuleed, waalaykum assalaam, bana soo dhow. Aleemo bila wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada khiyaarta dhammaantiin. Soo dhawaada khiyaarta dhammaantiin. أحمد مصلح سودو مدني أدبك وسلامي يا خيارتين الشرف طبضاً سودو هذا دمانتين وينوس عندون تا لان تداس قيمة هبضاً دقيقة دو كهر كسو بيرتي سوغان تا قد تدر شعبك سومالي دو قادينيا سومالي ستيت iyo macnaha ay xambaarsan tahay waa ka boganayna insha Allah laakiin waxaan aad iyo aad u jecelahay khiyaarta inaan marka hore salaamo isla markaasna aan idin la socodsiiyo barnaamijideena maanta oo ka kooban wararkii u dambeeyay iyo falanqaynta iyo xaaladda deegaanka Somali State iyo guud ahaan geeska Afrika intaasba waa ka hadli doonaa insha Allah taala khiyaartuna waa inoo soo badanaysa laakiin waxa muhiim ah inaan ka dhargeyn inaan ku raaxaysano ee dhaantada qiimaha badan ee ku saabsan dardaaranka iyo soo dhaweynta madaxweynaha Somali State aan wada dhageysano ee kadibna barnaamijkeena ayaynu bilaaban doonaa insha Allah taala. Thank you.
aad iyo aad saas weeye axmed maslax taas baaba muujinaysa soo dhowow hibe cabdigaab dhammaantiin soo dhowaad. Nacam, waxaynu u baahannahay maanta waa midnimo iyo horumar. Ubeye Ahmed Sulu Madani. نعم Masha Allah.
سو دوواد دمانتين اخيار تشرف تبادن وان دريمي كرنا لانتا داس سو دوين تا كسابسن مدحوينها عصوب سومالي استيت قيمها اي حمبارسن تهي ايو معنها فرابادن انا اينا اهين لانتو ينكي لإسكا قادي تشري ايو معنى درداها درقح يوحان معنى بادن كفلين لكن اي تهي daanto aad iyo aad u qiimo badan ku saabsan marka uu horeysa soo dhaweynta madaxweynaha Somali State Mudane Mustafa Muhammad Umar iyo ayada oo isla dhaantada lafteedu ay xambaarsan tahay dardaaran ay kula dardaarmayso jidka loo baahan yahay inuu madaxweynuhu umada ku hago ee uu ku helayo kalsoonida shacabka Somali State ama Somali da ogaadeen ama Somali galbeed taas oo aan fahmi karno umadeenu daalka iyo dhibaatada ay soo mareen oo ay isla dhaantada lafteedu ay ka hadlaysay isla markaasina lagu cabirayay mushkiladihii dhacay iyo qofka maanta loo baahan yahay inuu yahay qofka umada mideyn kara qofka cadaalada keeni kara aana loogu duceeyo laguna taageero oo la yiraahdo ee bowlan ku bariyay kiina maamule na mideeya noqo sababta oo ah haddii aan taageero la siinin ee mas'uulka ma noqon karo kirigii mid fuliya ee in uu ummada si fiican u maamulo haddii aan mas'uulka talooyin fiican la siinin ma noqon karo mid ummada ku haga dariiqa saxda ah taas ayaaba waxay keenaysaa inay isla dhaantadan lafteedu ay noqoto dhaantadii qarniga iyo isbeddelka ka dhacay deegaankeena ee Somali State ee rajada faraha badan xambaarsan sababta oo ah shalay hadii ay taagnayd ciyaar iyo iska boodbood iyo dhaqan xumo maanta waxay taagan tahay xitaa suugaanta in lagu cabiro waxa wanaagsan suugaantuna waa shayga u qiimaha badan ee ummada ka soo burqata umadana loogu sheegi karo waxa toosan ayna si dhib yar ku fahmi karaan oo ka fudud hadalka iyo macnaha afka laga sheego taas ayaa waxay nooga muuqataa maanta halkan ee daqiiqada ka hor dhaantada tan lagu soo habeeyay ee lagu taageerayo madaxweynaha Somali State isla markaasina ay ka xambaarsan tahay dardaaran iyo fariimaha shacabka oo dhammaystiran aad iyo aad waxaan u maleynayaa taas inaynaan ka dhargeynin haddii aynu bulshada nahay ee macaana badanna ay xambaarsan tahay waana midda loo baahan yahay maanta dariiqeeda in la maro midda kale ummaddu maanta qofka waxay ku taageeraysaa isfaalaha iyo bidhaamaha ka soo baxa oo aanu jeedno ee astaamaha iyo fariimaha ee marka u horeysaba ka soo baxay madaxweynaha Somali State inay yihiin kuwa aad iyo aad dadku u soo dhaweeyeen oo mucjiso ah oo aan la filaynin inay sida dhibka yar ee ay ku dhacaan waxa weeye marka waynu bilaabanaynaa warka insha Allah ee soo dhawow aadan salaad iyo kulliginba laakiin mar kastaba waxa muhiima inaan akhyaarteena dhammaan ku raali gelino inay halkan iyaguna yimaadaan ka bacdina wixii war aan kala qaadano laakiin wax walba waxa ka horeeya xaalad bulba sida ay tahay hadda lafteeda waxaynu ka hadlaynaa waa qayb ka mid ah wargelintii iyo wararkii iyo bulshadeena isbeddelka ku dhacay dhinaca dhaqanka iyo suugaanta iyo aragtidaba khiyartina sharafta badan waxaynu bilaabanaynaa wararkeena muhiimadooda ka bacdina waxaynu gudbi doonaa faallada iyo falanqaynta halka aad nagala socotaan waxa weeye xurriyad doon online shabakada wararka barteeda Facebook oo had iyo jeer idin la diyaariyay in idin soo gudbiso wararka u dambeeyay ee deegaanka isla markaasina ka wada qayb qaadano falanqaynta wararka iyo xaaladda deegaanka Somali State iyo guud ahaanba gobolka markaas ka taagan soo dhawow ee Faisal aad iyo aad baan idin salaamaynaa hadii aynu marka bilowno wararkeena waxaynu ka bilaabaynaa wararkeena qaybaha ugu muhiimsan ee deegaanka ku saabsan wararka inaga soo gaaraya ee caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa taas ayaynu uga dhiganaynaa hordhac waxaynu marka horeysa soo qaadaynaa jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeen iyo islaamanta soo saartay baaq ama bayaan muhiim ah
oo ka hadlaya xaqiiqada iyo halganka shacabka Soomaali doogaadeenaya ay hormoodka u tahay jabhada wadaniga xoreynta doogaadeenaya iyo sida ay mar walba u rabaan inuu halgankaasi qaado jidka toosan. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xasan Bariise aad iyo aad magacaas oo magac qaali aan u malaynayaa aad sidatid oo lagu xasuusto ciqaabka saxafinimada iyo wariyanimada iyo waxaan u malaynayaa kelmadda u muhiimsan halka aan ku xasuusan karo ee Xasan Bariise ninkii odayga ahaa wariyaha qaaliga ahaa saaxiibkay ee waa sida uu hadalka u dhigay. Mararka aad doonaysid inaad si fiican uga hadashid xaalad xasaasi ah ayaa waxaad odhan kartaa waa sida uu hadalka u dhigay. Waayeel baadi nin qaaliya soo dhowow soo dhowaada dhammaantiin akhyaarta aad baan idin salaamayaa. Marka waa ku sii soconaynaa wararkeenna. Jabhada wadaniga xoreynta doogaadeenaya ayaa maanta waxay soo saartay baaq muhiim ah oo ka hadlaya xaaladda deegaanka iyo dadaalka faraha badan ee ay ku jirtay ee maalmahan iyo bilihii haddayna soo dhaafay. Jabhadu waxay aad iyo aad uga hadashaa oo ay had iyo jeer ka hadashaa waxa weeye siyaasadda deegaanka iyo sidii ay aragti dheer ugu fulin lahayd. Warbixin marka maanta jabhadu ay soo bandhigtay waxay ku xuseen dadaalka ay ka wadaan caasimada dalka Itoobiya ee deegaanka iyo guud ahaan geeska Afrika. Jabhadu iyadoo arrimahaas ka hadlaysa waxay sheegeen in kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee mudane Abiy Axmed isbeddelka uu kaga dhawaaqay ee dalka Itoobiya, isla markaasina uu xayiraadda ka qaaday jabhadaha ee dalka Itoobiya ay ka mid yihiin jabhadaha xaqudirirka ay ugu horreyso jabhada wadaniga xoreynta doogaadeenaya, ayaa waxay jabhadu sheegtay iyagoo fursadaas ka faa'iidanaysa inay sii laban laabeen dadaalkoodii halgan iyo siyaasadeed, waxaana ay sheegeen inay socdaal ballaaran ugu soo qalab qaateen inay ku yimaadaan geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya ama geyigeenna Somali State. Jabhadu waxay sheegtay dadaalkeeda faraha badan inay ka bilaabeen caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, ayna la kulmeen qaybo badan oo ka tirsan mas-uuliyiinta Itoobiya, ayna ka wada hadleen mustaqbalka iyo aayaha ee dalka iyo jabhada wadaniga xoreynta doogaadeenaya hadafkeeda oo ah inay xorriyadooda ka helaan ee guud ahaan dalka Itoobiya, isla markaasina wax kasta lagu dhameeyo miiska wada hadallada ee lagana wada hadla qadiyad kasta oo deegaanka ka jirta. Haddaba waxaa jirta iyadoo taasi ay jirto waxay ka warameen jabhadu inay wada hadallo la yeesheen ee qaybo ka tirsan dowladda Itoobiya, isla markaasina ay kulano kale la qaateen shacabka Somali State ee ku dhaqan caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, ayna horumarka gaareen wada hadalladii halkaas ay ka wadeen. Sidoo kale jabhadu waxay xustay in kulamadooda ay ugu soo baqooleen deegaanka Somali State, ayna ku yimaadeen caasimada Diridhaba iyo isla markaasi magaalada caasimada ee dowlad deegaanka Somali State ee Jigjiga, isla markaasina ay jabhadu safarro kale ku bixiyeen qaybaha kale ee ka tirsan wadanka doogaadeenaya. Waxay sheegeen dadaalladaas inay ujeedadoodu ahayd midaynta shacabka iyo in loogu baaqo shacabku inay midoobaan, isla markaasina ay raadsadaan xuquuqdooda ayaka talinta iyo xuquuqdooda aasaasiga ah ee ka maqan. Waxay sheegtay jabhadu inay arrimahaas oo dhan ay horumar ka gaadheen ayna ku guuleysteen shacabka Soomaaliyeed inay jabhada fahamsiiyaan qaybta aan xoogaa halganka aan ma aragtay qaybo badan oo intii hadda gumaysiga Itoobiya, gaar ahaan gumaysigii u dambeeyey ee Tigreegu ay ku abuureen 10 sanayna soo dhaafay dadka la marin habaabiyey, inay jabhadu dariiqad saxa aw tilmaamaan, isla markaasina ay ku baraarujiyaan in ummadan iyagu ay xuquuqdooda iyo aya ka talintooda iyagu gacmahooda ay ku raadsadaan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen dhammaan tallaabooyinkaas inay horumarka gaadheen inay ku guuleysteen qaybo ballaaran oo ka mid ah midnimada shacabka Soomaali Galbeed. Waxay jabhadu xustay in kulamo dhaadheer ee caasimada Diridhaba kula yeesheen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ama shacabka Somali State, haddii ay noqon lahaayeen qaybihii kacdoonka ka waday deegaanka ee ka mid ahay dhalinyarada lagu magacaabo barbaarta ee ka gadooday ee xasuuqii iyo dhibaatadii ee nidaamkii Cabdi Maxamuud Cumar uu ka waday deegaanka Soomaalida ee Somali State. Waxa kale oo ay sheegeen inay la hadleen odayaasha iyo ugaasyada iyo mas-uuliyiinta aqoonyahanka dhammaana ay isku afkarteen in ummaddu ay waxa keliya ay ku gaari karto horumar iyo midnimo iyo inay hesho xuquuqdeeda aya ka talineed iyo rabitaankeeda ay tahay midnimada iyo jiritaanka iyo karaamada shacabka Soomaali Galbeed.
taas oo sheegay in aad iyo aad miro dhal u noqotay isla markaasina dadkii taageersanaa iyaga laftoodu markii ay jabhadu safarro dhaadheer ugu galeen ay ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyo dareen xiiso leh waxaana ay jabhadu hoosta ka xariiqday in dadka qaar ay aad iyo aad ugu xiiso qabeen isla markaasina ayba mar uun jeclaayeen indhahooda inay ku arkaan jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya oo muddadan ayna indhahoodu qabanin iyagoo halgan dheer kula jiray gumaysigii Itoobiya iyo kuwii adeegi jiray arrimahaasoo dhan jabhadu markii ay ka hadashay waxa kale oo jabhadu hoosta ka xariiqday xaaladda hadda socota jabhadu waxay sheegeen inay dhammaan soo dhaweeyeen dadaalada dowladda Itoobiya isbeddelka ay keeneen iyaguna ay sameeyeen kuwa mid kaas la mid ah ugu horreysa xabad joojinta inay dowladda Itoobiya ay kula shaqeeyaan qaab nabadeed iyo wadahadal iyo in xal loo helo xiisadda ee gobolka ee Soomaali Galbeed taas oo sheegeen inay hadda marayso marxalad aad iyo aad u fiican waxa ay Hussein marka sidoo kale inay jabhadu sameysay furfurnaan ay isla markaasi soo dhaweeyeen maamulka cusub ee ka dhashay deegaanka Somali State ee uu madaxda u yahay mudane Mustafa Muhammad Umar oo ay sheegeen inuu yahay ee shakhsi ku haboon inuu deegaanka hoggaamiyo isla markaasina ay u arkeen inay maslaxad ku jirto inay xiriir fiican wada yeeshaan jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya iyo maamulka cusub ee laga yagleelay deegaanka Somali State ee uu madaxda u yahay mudane Mustafa Muhammad Umar arrintaas ayagoo ku sii socda iyo isbeddelka ka dhacay deegaanka Somali State waxay jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya ugu baaqeen inay la shaqeeyaan maamulkaas isla markaasina ay noqdaan kuwa tiirka iyo udubka u ah ayna soo dhaweeyaan dadaalada maamulkaasi wado sida ayaguba jabhada ahaan ay ugu taageereen dadaalkaasina diyaar u yihiin inay wax badan kala qabtaan xaaladda ka taagan deegaanka Somali State waxa ay kale hoosta ka xariiqeen jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya in maanta loo baahan yahay midnimo iyo isku duubni jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya waxay sheegeen in geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen sidii loo mideyn lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ogaadeenaya ee ku dhaqan iyo walaalaha Soomaaliyeed ee meel kasta oo ay joogaanba waxa kaadirka iyo howlwadeenada jooxo ay sheegeen in ay tahay arrin xasaasiya oo ay iska ilaali xasuusinaya in ay iska ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara dhib iyo kala fogaansho dadka la hadlaya waxa weeye kaadirka iyo howlwadeenada jawxo waxa la xasuusinayaa in ay iska ilaaliyaan isla markaasina ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhib iyo kala fogaansho ummadda dhexdeeda waana in ay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee shakiga dhalin kara xubnaha jawxo iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ogaadeen iyo ku dhaqan waxa la xasuusinayaa inayna suurtagal ahayn cid kasta ay iska dhex aragto wasiirada deegaanka loo magacaabay oo inadaad u dhageysataan talada ay soo jeedinayso jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya qof kasta oo hadafka shariifka ah ee xorriyadoonka taageersana uu ku dhaqmo ee fariintaas aad iyo aad u culus ee qiimaha badan ee jabhada waddaniga xorriyiinta ogaadeenaya ay soo bandhigtay shacabka Somali State ee ku saabsan taageeridda iyo la shaqeynta xukuumadda Somali State ee madaxda u yahay mudane Mustafa Muhammad Umar jabhada iyadoo arrintaas ka hadlaysa waxay xubnaha jawxo iyo dhammaan shacabka Soomaaliya Soomaalida ogaadeenaya ku dhaqan waxa la xasuusinayaa inayna suurtagal ahayn in cid kasta oo cid waliba ay iska dhex aragto ee golaha wasiirada deegaanka loo magacaabay arrintaas waa dabiici oo gobol walba iyo degmo walba wasiir looma magacaabi karo hase yeeshee mar walba wasiirada la magacaabo ayaa ummadda oo dhan matalaya sidaas darteed waa in la joojiyo hadallada qabyaaladda ku salaysan qof kastaana uu u hadlo Soomaalinimo isaga oo danta guud ka duulaya waa in shacabka Soomaalidu ay joojiyaan qabiil iyo reer hebel baa badan iyo qabiil hebel xaggey degaan iyo waxaan dhulka iska leh ee dhulka dhammaan waxa iska labay tiri jabhadu ee dhammaan ummadda ee Soomaaliyeed ee degan Somali State waana in aan la qaadanin wax Soomaalinimo ka yar middaas oo keliya
ayaa lagu gaari karaa himilada aan higsanayno waxay jabhadu si dhow ula socotaa oo cambaareynaysa cid kasta oo fadqalanlo ku dhex wada shacabka muddada dheer dulmana ee gumaysiga ku jiray waxayna bogaadinaysaa cid kasta oo nabadda iyo midnimada ka shaqaynaysa hoggaanka warfaafinta wuxuu howlwadeennada jowxo ka codsanayaa inay guntiga dhiisha iskaga dhigaan islamarkaasina midnimada ilaaliyaan iyagoo haddana aan ka leexanaynin wadiiqadii xorriyadda ee muddada dheer loo soo taagnaa hoggaanka warfaafinta jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya mudane xasan moxamed macalin warkaas aada iyo aada muhiimka u ah ayaa aada iyo aada ay u habboon tahay in dadka ay dhabta ka tahay taageeridda halganka jabhadda wadaniga xoreynta ogaadeenaya xoriyad doonka ah inay ku dhaqmaan oo ay ka fogaadaan arrimaha iyo falalka foosha xun ee dadkii la shaqayn jiray gumaysigii tigreega iyo kooxdii gumaysiga tigreegu ay inaga dul dhisteen ee ahayd gumaysigii dhiigga inaga shaqeeya fircooniga ahaa ee hogaaminaya cabdi maxamuud cumar 10 sano oon u malaynayo haddii dhab ahaan loo xisaabtamayo waxaynu xusuusanaa Itoobiya inay tiraahdo taariikhdayada waxaa ka maqan 7 sano ama 8 sano laakiin waxaan rajaynayaa marka ay guulaysato ummadeennu inay 10 sano lagaba yaabo xusuus ahaan inaan taariikhda geesahaan uga saarno nidhaahno halka maanta ay ka tahay 2018 oo kale innaga oo mar walba ku xisaabtamayna 10 sano ummadeenna dhibaatada soo gaadhaya foosha xumayd oo aynu xasuusan karno inay ka fool xumayd ee midii 100 sano gumaysigu inagu hayay aan ku soo jirnay marka ayada oo kuwaas laftooda qaybihii ka hadhaya bulshada ku dhex jiraan ayada oo ay jiraan dad kale oo qabyaaladda iyaga laftooda u adeega oo qabyaaladdu ay u tahay wax ay quutaan waxa ay mar walba dadkaas u taagan yihiin si ay u marin habaabiyaan hadafka dhabta ah ee xorriyad doonka ah in ay mar walba ku qarwaan ama bulshada u soo bandhigaan ee beel heblaayo waxay leedahay aqlabiyadda deegaanka ma ayna helin xuquuqday u lahayd waa inay wax walba hesho waa inay iyagu helaanba marka 4 meelood loo qaybiyo ee 3 meelood waa inay iyagu kan helaan ama kuwa kale ay la soo istaagaan annagoo ku dulmanayn deegaanka ayaa waxaanu rabnaa maanta inaanu badsanno wixii aanu baahnayn waxaasoo dhan waxaan garan karnaa inay yihiin shirqoollada gumaysiga iyo qayb ee xukun ee waddankan ay ku tallaaleen TPLF iyo gumaysigii hore Itoobiya iyo kuwa maanta joogaba arrimahaas marka waxay u adeegayaan dadka aan fiicnayn laakiin nasiib darro dadkaasi mar walba waxay isku dayayaan ayaga laftoodu inay isku tilmaamaan kuwa halgamayaasha ah ayagoo iray ku dhawaaqaan iyagoo jawxa inay diidan yihiin ee arrimaha noocaasa inay rabaan in arrintu halkan ka dhisantay waxay sameynayaan nidaam laba wajiilanimo ah waxay ku xisaabtamayaan inay marna noqdaan kuwa halgamayaalaha la jecel yahay marna waxay ku xisaabtamayaan inay halganka iyo ummadda iyo midnimadeeda iyo sida ay ku gaari lahayd ee guusha kama dambaysta ah ee aynay hesho xuquuqdeeda ayaa ka talinta iyadoo midaysan inay hor joogsadaan dadkaas ayaa muhiim ah waana arrinta baaqa jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya u soo saartay baaqan oo ahaa mid aad iyo aad u culus loona baahan yahay markasta inaan xasuusanno waxay keenaysaa haddii si rasmi ah loogu dhaqmo in maanta laga gudbo marxaladan khatarta ah ee aan ku jirno haddii aan baaqaas dara mar labaad ku noqonno ee waxaynu ku celinaynaa ummadda jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya waxay xustay in geed dheer iyo geed gaabanba ay fuuleen sidii loo midayn lahaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaalida ogaadeenaya ku dhaqan iyo walaalaha Soomaaliyeed guud ahaanba inkastoo meel kasta ay joogaanba waxaa kaadirka iyo halwadeennada la xasuusinayaa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo keeni kara dib iyo kala fogaansho ummadda dhexdeeda ah waana inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee shakiga dhalin kara taas waa fariin gaar ah oo ku socota howlwadeennada iyo kaadirka jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya oo aad muddo qaar isla laftooda mas'uuliyadda xambaarsan inay hadda ay halhays ka dhigteen hadallada xanafta leh ee qabiilka iyo caadifada ku dhisan laakiin qof mas'uul ah oo u taagan ummadda inuu xil u hayo xilka ummadda uu hayana uu yahay xilka xornimo doonimada ee una ahayn xil mas'uulnimo iyo kursinimo ama qabiilnimo uu ku fadhiyo inuu ka fogaado taas ayaa muhiima
taas ayaa marka maanta jabhada wadaniga xurinta ogaadeen ay aad ugu nuxnuxsatay xubnaha iyo dadka kaadirka ah inay qabyaaladda ay la wareegayaan ay ka fogaadaan iyo annaga deegaanka u badnayn iyo reer hebelba halkan la siiyey iyo nidaamkan. Taas waxa weeye waa mamnuuc ayay jabhada tilmaamaysaa, mana aha wax u adeegaya ee nidaamka xorriyad doonka. Sidoo kale xubnaha dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeed ee ogaadeen iyo ku dhaqan waxaa la xasuusinayaa in ayna suurtagal ahayn in cid waliba ay iska dhex aragto wasiirada deegaanka loo magacaabay. Arintaas waa dabiici oo gobol waliba iyo degmo waliba wasiir looma magacaabi karo. Hase yeeshee, mar walba wasiirada la magacaabo ayaa ummadda oo dhan matalaya. Taas waxa weeye waa in iimaanka la isku celiyo mar walba la ogaado shaqsigu, haddii xitaa koox isku hal qabiila lasoo magacaabo laakiin ay yihiin dad shacabka u adeegaya, inay taasi nooga qiimo badan tahay iyadoo la yidhaahdo miisaan qabiil ayaa wax lagu eegayaa beel heblaaye lama qadin. Maxay inoo fuliyeen kuwii miisaanka lagu qaybsaday? Maxay inoo fuliyeen kooxdii boqortooyada ee Cabdi Maxamuud Cumar ee qoyska ahayd? Maxaynu ka faa'iidnay? Maxaynu ka faa'iidnay haddii isaga laftiisa uu ahaa nin qabiilka iyo kala qaybinta u ooman oo marba qabiil la dulfuula dubaha, qabiilna mar hoosta soo gashada? Taas ayaa waxay u tahay tusaale, isla markaasina ay xoojinaysaa baaqan ay soo saartay jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo shariifka ee qiimo badan ee mar walba taariikhda lagu xusi doono waqtigan xasaasiga, sababtoo ah dad badan oo u haysta jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen inay tahay jabhad qabiil laakiin marxaladan u dhagataagay waxay jabhadu kaga jawaabi doonto guuxa faraha badan ee hogaaminayaan kooxaha qabyaaladaystayaasha ah ee cunsuriyiinta ah ee kasoo haray kuwii deegaanka xukumi jiray iyo kuwa kale ooman inay xilka ku qaataan maroorsi iyo qabiil. Kuwaas ay jabhadu sida adag maanta ugu jawaabtay waxay noqonaysaa mid taariikhi ah. Marka jabhadu iyadoo hadalkeeda sii wadata waxay leedahay, hase yeeshee, mar walba wasiirada la magacaabo ayaa ummadda oo dhan mitari kara. Taas ayaana muhiima. Sidaas darteed waa in la joojiyaa hadallada qabyaaladda ku saraysan, qof kastaana uu hadallo Soomaalinimo isaga oo ka hadlaya danta guud ka duulaya uu ku hadla. Ikhyaartiina sharafta badan, maadaama baaqan uu muhiim yahay ee maantana lagu baahiyay dhammaan bayaanka jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeen iyo warbaahinta, waa in aan sii sheergarayno oon sii fidinno si ay bulshadu uga faa'iidaysato, sababtoo ah waxaan waqti badan ku bixinay inaan mar walba ee ku celcelino aanan ku nuxnuxsanno bayaankan qiimaha uu leeyahay. Haddii ayna dadka qaaray u qaateen bayaan sahlan oo kamida bayaanadii qoraalka, waa ka muhiimsan yahay wuxuu xabaarsan yahayna waa ay ka muhiimsan yihiin kuwii hore. Haddaba waa inaan fadlan arintaas ka qayb qaadano oon walaalaheena gaarsiino, siina sheergalayno qof walbana uu isu taago inuu hadafkaas ka duulo waqtigan xasaasiga maanta aan ku jirno. Haddaba waa in shacabka Soomaaliyeed ay joojiyaan qabiil iyo hebel baa badan iyo qabiil hebel xaggay degaan. Waa arrin aad iyo aad maalmahan soo badatay. Reer hebel baa badan waa laga tegey, xaggee lagaga tegey? Sootikuusoo kuwii badnaa ee muxuu keenay? Muxuu mustafa kordhiyey? Maxaa halkan? Waa in la joojiyo qabiil hebel baa daran iyo qabiil hebel xaggay degaan. Waa arrimaha muhiimkae dadka kala fogeynaya. Waxaana dhulka iska leh Soomaali boqolkiiba boqol, waana in aan la qaadanin wax Soomaalinimo ka yar. Middaas oo keliya ayaa lagu gaari karaa himilada aan higsanayno. Waxay jabhadu si dhow ula socotaa ambaaraynaysaana cid kasta oo fadqalanlo ka dhex wada shacabka muddada dheer dulmana. Arintaas lafteeda haddii aan dib ugu noqono, ayada lafteedu waxay inoo iftiiminaysaa in deegaanku maanta uuna u baahnayn xiisado, fadqalanlo, dagaalo qowmiyadeed iyo mid qabiil. Oon ognahay qaar hadda iyaga laftooda u adeegaya gumaysigii inay abuurayaan xiisada qabiil ama xiisada qabiil nacayb ama kala fogaansho ummadda Soomaaliyeed gudaheeda. Qaar kale ay wadaan shirqoollo ku saabsan xiisada qowmiyadeed oo ay rabaan inay u beddelaan halgankii dheeraa ee shacabka Soomaali galbeed ee kula jirtay gumaysiga Itoobiya halgan qowmiyadeed oo ay mar walba leeyihiin waa inaan weeraraa oromada, waa inaan axmaarada iska saarnaa, waa inaan kan samaynaa. Taas oo noqon karta wax aanu adeegaynin hadafkii gobonimo doonka ahaa ee ummadda ee Soomaali galbeed oo ahayd inay ka xoroobaan guud ahaan gumaysiga Itoobiya oon kala qayb lahayn, laakiin ay shacabku ogyihiin cidda keliya gumaysatay inay tahay Itoobiya oo dhammaanteed isku dhafan iyo dadka shacabka Soomaali galbeed oo dadka la gumaysto. Intaa wax ka hooseeyana halganku una ka turjumaynin. Halganku ma aha inaan ka xoroobayno qowmiyad Oromo ah, halganku ma aha inaan ka xoroobayno qowmiyad Tigray ah, halganku ma aha inaan ka xoroobayno qowmiyad Xamaar ah, laakiin waa inaan ka xoroobayno
gumaysiga ee muddada dheer soo jiray abaasiiniya Ethiopia laakiin hadii maanta la dabco shacabka daalan in dagaal iyo xisado culadeed la geliyo way ka digaysaa waana tan hadda ku qoran bayaanka jabhada wadaniga xurriyad ogaadeenaya shacabkan maanta wuxuu baahan yahay daalan inay degaan inay si maskax leh oo xigmadaysan ay ku doontaan xurriyadooda dhabta ah taas oo maanta ah ta muhiimka marka jabhadu waxay si dhow ula socotaa oo ay cambaareynaysaa cid kasta oo fadqalanlo ka dhex wata shacabka muddada dheer dulmanaa ee gumaysiga ku jiray waxayna bogaadinaysaa cid kasta oo nabadda iyo midnimada ka shaqaynaysa shacabkeenu maanta wuxuu baahan yahay nabad wuxuu baahan yahay midnimo waa labada keliya ee maanta aynu ku helayno xuquuqdeenna aya ka talinta aynu kaga xoroobayno gumaysiga Ethiopia laakiin maanta uma baahnin xisada qabiil xisada qowmiyadeed oo colaadeed oo deegaanka laga abuuro shacabka daalan oo loo horseedo jab iyo halaag iyo colaad hor leh oo ayna maanta awoodinba laakiin maanta waxaynu u baahannahay nabad si aynu u helo aynu u degno shacabkeennuna iyagoo cudud leh aayahood ay ka tashadaan waxaynu u baahannahay midnimo taas ayay maanta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ku nuxnuuxsatay waxayna bogaadinaysaa cid kasta oo nabadda iyo midnimada ka shaqaynaysa hoggaanka warfaafinta ee jawxo wuxuu howlwadeennada ka codsanayaa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan islamarkaasina midnimada ilaaliyaan iyagoo haddana aan ka leexanaynin wadiiqadii xorriyadda ee muddada dheer loo soo taagnaa hoggaanka warfaafinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya mudane xasan maxamed macalin warkaas ayaa wuxuu ahaa warkii ku saabsanaa egeesiyaasha ee hoggaankeena sharafta leh ee qiimaha badan ee maskaxda iyo xigmadda ku socda ay soo saareen hoggaanka sare ee jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya waxaana ku saxeexan ee mujaahidka weyn xasan maxamed macalin intaas diyaan kaga gudubno qaybtaas oon ku sii soconayna haddana waxa aad iyo aad u badan wararka ku saabsan jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya oo saameyn ku leh maanta geeska afrika gaar ahaan wadankeena somali state ama somali galbeed waxaa kale oo iyadana dhacay kulan degdeg ah oo heer sare ah oo hadda kusoo gabagaboobay caasimada dalka ethiopia ee addis ababa waxaa hadda magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia kusoo dhamaaday kulan heer sare ah oo ay yeesheen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Ethiopia iyo madax ka tirsan jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenaya kulankaas oo hadda uu soo dhamaaday waxaa wadagalay ra'iisul wasaaraha hore Ethiopia ee Haile Mariam Desalegn iyo xubno ka tirsan waftigii jawxo ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa kuwaas oo hoggaaminayay mudane Abdul Qadir Sheikh Hassan Adani Hirmoge kulanka madaxda labada dhinac dhexmaray ayaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah waxaana si qoto dheer looga munaaqashooday qadiyada ogaadeenaya iyo sidii xal u ara looga gaari lahaa taas oo labada dhinac waa Ethiopia iyo ONLF ay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin Haile Mariam Desalegn oo ah ra'iisul wasaarihii hore ee Ethiopia ayaa sumcad iyo miisaan ku leh siyaasadda Ethiopia wuxuuna Desalegn noqday hoggaamiyihii ugu horeeyay Ethiopia ee si nabad ah xilka uga dega taas oo uu ku helay sumcad weyn madaxda jawxo oo ka mid ah fayanka mudane Cadaani Hirmoge iyo ku xigeenka hoggaanka warfaafinta xildhibaan Cali Samirre sigad iyo mudane Ahmed Yasiin Jaamac Abdul Qadir Qasim aqooyahan u dhashay wadanka ogaadeenaya labada dhinac ayaa isla afkartay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dardangelinta wada hadalladii u dhaxeeyay ONLF iyo Ethiopia iyo xal u helidda shacabka Soomaalida ogaadeenaya iyo guud ahaan qadiyada ogaadeenaya kulankan oo ahaa mid muhiim ah ayaa ku soo dhamaaday is afkar waxayna labada dhinac isla meel dhigeen qodobo muhiim ah dhinaca kale waxa goor dhow kagida diyaaradaha Addis Ababa ka duulay waftigii shaqada uu joogay caasimada dalka Ethiopia ee Addis Ababa waxayna ku wajahan yihiin magaalada Diridhaba oo uu barri ka furmi doono shir weynaha Soomaalida ee ay qabanayaan isbahaysiga Soomaaliyeed ee xurriyadoonka ah ee isbahaysiga Soomaaliyeed ayaa barri haddii Alla idmo
كف شركاس يا بري هدي الله يدمك كفور ميدونا هوتيل كميدا هوتيل ده كويا لما قال ده ديري دبا وركاس ودمان عن كهله شبه ودني جحرين تو قادينية وحي شيء يعني وكالة ودني جحرين تو قادينية وكالة وركا شبه ودني جحرين تو قادينية أو إن إيه أي سوق قد بنيسا إسلا قلب تمر كي وقت جا تاري وقت جا أهيد كيس كأفريكا إيه وقت جا سوق كدجي عاصمة ديري دبا يقول نبات قباه وفتقاس في علوق سودوي مقارة ديري دبا برهنا وكفر مدونو كولان كاس لغو مقع داري كولان كمين نمدا يا آية كتشيغا امد سومالي ستيت ام سومالي دوغا دين يا كولان كاس او اكولانا ديادو قيمة بدن او اي سوق بان قابيين ارور كتشبهد ودنيق حرين توغا دين يا ايو لنا عودة كالي قرب كي اسبايسيغا اي كو هايان اسبايسيغا حرية دا SCF يحكى سوقيب كريدونا قيبة بدنو بلشدة كاترسان علمدة وغاسيدة قيبة بلشدة إيه سياسيين كالي ومقع كولي إيه ودنكا سومالي استيت كولان كان أو أح كولان كان من نمدة إيه ومدة آية كتشيغودة أيا وحكى بالله من دونا مالين تبرئة عاصمة دالكا ديري نبا وحكى لأو يقونا بربر سعودة تدالوه رأيو سيودين قيبة كاترسان جبادة ودنيق حرين توقادينية ويكوذين إسلا عاصمة ديري دبا ويكو بيرين إسلا وفتيقان قلبتا كدقي عاصمة ديري دبا وفتيقي هوري وحاهو قاميني إيهو قانك علم بارستا مدان حسين نور ويساقونا كو هولانا هولا الشاقو هالكاسا يوچوغين هو أحا من نمادا إيا لكولانكا رمان ومدى سومالي استيت وحايا الكاس كولا كل من قيبها كلا دوان بلشدة قيبها كلا دوان إيهو قامياش لغنكا رمان يوغا سيدا أي كولا كولا قاتين وحايا نسل أفكرتين إن أمدن ما انت حالك كليا أهلي سوي هاي مدنمو أين كوغاري كارتو آيا كترين تيدا إن أمد سيدي جبد ودن غحرين توغادين يباقي دي كسو سارتي ما انتو باهان تهي نبط يهور مر يهن حقوق ديدا كرات ستوين مرنا كتناسورين حقوق دايقو أي ليهين arrimah soodan waxa dabada ka riixaya jabhada wadaniga xurinta ogaadeenya sidoo kale waxa arrimahaas garab socda dadaalada uu wado madaxweynaha cusub ee deegaanka Somali State hadii aan dad gudbuna haddana wararka Somali State waxaynu ka bilaabaynaa shalay oo taariikhdu ahayd September 7-deedii ayaa waxa iyaduna ahayd maalin taariikhi ah waxa rumowday riyadii شعبك سومالي قلبيت أما سومالي استيت أو أهيد إنه هلان أستامهودة إيه لغا بوبي إيه كبوبين كميسيكي فرعوني قاها عبد محمود عمر إيه تي بي ألفو دبدا كري حيسي أولا دمعي ومدن اسكدا إنه كنو راتيجي اسك أفريكا إنه كهلان حقوق مامول إنه كهلان حرية دودي آية كترين تودي لكن قرشوه وحوها ومدتان أستامهيدة أورنا إن لغا سارو نظامك لكن ما أنت نسيبوناك شري أو تاريخ دو أهي تدبض بيش سبتمبر وحي ومدينو كوغولي ستي أستاميهي إيهو أي لحايين إيهدقن كأيو لحايين إنه إيهو هلان وحي نشري هلي أو تاريخ دو أهيو كحسوسان دونا إنان هلني أستانتي يسم عد مجحينا إسو چرينك أهيد أو أهيد سومالي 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 لكينا إنا هين سومالي دي توبية إيهو حيلم إذا شري ayaa waxaan ku guuleysanay rajadeenii muddo dheer aan baaragtay sugeynay isla markaasina uu inoogu ballan qaaday madaxweyne Mustafa Maxamed Umar markii uu xilka qabtay inuu soo celin doono waxa uu horeeyay baaqi uu madaxweynuhu soo jeediyay shalay in la hor dhigay oo ay kulmeen xildhibaanada baarlamaanka ee Somali State inay ansixiyeen calanka astaantiisi laguna soo celiyay calankii deegaanku hore u lahaa ee xalaasha ahaa isla markaasina meesha laga saaray calankii gumeysiga Cabdi Maxamed Umar oo isagu laftiisa gacantiisa ku sameeyay isagoo raali gelinaya gumeysigiisa dabada ka riixay ee TPLF waxa gacanteena ku soo noqday calankeenii deegaanka ee xalaasha ahaa ee deegaanka ay baarlamaankeenii hore ee ugu horeeyay ay sida cadaalada ah ugu codeeyeen calankaas oo ah calankii xidigtu ay dhexda kaga taalay calankaas ayaa ino soo laabtay oo shalay ay ansixiyeen baarlamaanka horena uu lahaa deegaanka koow mid labaad waxa kamid ah astaamaheeni ku soo noqday in astaantii daba dhilifnimada iyo kabadbadinta iyo Itoobiyaanimada isku darista meesha laga saaray ee ahayd Soomaalida Itoobiya arintaas oo aad iyo aad bulshada ay uga qaadeen madax xanuun iyo dhibaato iyo murugo ayna la seexan jirin nasiib wanaag ما
maanta waxaan ummadeena dhagahoodu maqli doonin ee Soomaalida Itoobiya. Soomaalida Itoobiya waxa ay ahayd waxa kaliya ee ummadeena lagu gumaysto, laakiin maanta ugu yaraan ummadeenu haddii ay taas ka takhalustay waxay qaadi kartaa jidka xurriyadda iyo wanaagga iyo nabadda. Waxaynu nahay Soomaali, waxaynu ku bilaabanaa Soomaali, waxaynu ku dhammaanaynaa Soomaali, waxaynu nahay ummadda rijinka Soomaali State. Taas ayaa shalay iyadana guulahayd oo ay ansixiyeen baarlamaankii deegaanka Soomaali State. Waxaa kale oo iyadana la ansixiyey isla xisbi ku sheegii ee Cabdi Maxamuud Cumar iyo gumaysiga hore u samaystay laftiisa in laga reebo astaantii iyada lafteedu boolida ahayd ee xisbiga dimuqraatiga shacabka Soomaalida Itoobiya oo bal laga dhigo ugu yaraan xisbiga dimuqraatiga shacabka Soomaali State. Iyada lafteedu waa guul kale oo shacabkeenna u soo hoyatay. Waxaa kale oo shalay laysla soo qaaday oo ka mid ahaa kulannadii shalay dhacay ee baarlamaanka ay ka wada hadleen maalinta fasaxa ee Jimcaha iyo heesta calanka, iyaga oo taasna guddiyo loo saaray isla markaasina ay kasoo bixi doonaan wax la mid a waxa maanta shacabku ay heleen ee farxadda leh oy noqon doonta heesta calankuna mid astaamaheennu ku midaysan yahay ee Soomaalinimada ah, isla markaasina la tixgelin doono maalinta fasaxa oo iyada lafteeda dib loogu noqon doono. Arrimahaasoo dhan waxay saacada gudahood ku dhaceen shalay oo taariikhdu ahayd ee 7 Sebtembar. Waa maalin taariikhiya, waa maalin aan ku xusi doono madaxweyneheenna Mustafa Maxamed Cumar ood muddo maalmo gudahood in ay uu inoo horseeday tallaabooyin taariikhi oo taariikhdu ku xusi doonto isaga iyo hoggaanka suuban ee ku taageersan arrintaas. Arrimahaasoo dhan waxay inoo muujinayaan wax farxad leh oo dhaxalgal ah. Aad iyo aad waxa weeye marka arrimahaasoo dhan waxay muujinayaan astaanta aan u baahanahay. Dhinaca kale haddii aanu laabanno waxaynu halkaas ka dareemaynaa arrimahaasoo dhan maanta waqtigan ay dhacayaan in muddo ka hor dhegaheennu ayna maqli karin, waxay maanta dhegaheennu maqli karaan astaanta xorriyadoonka iyo jabhada wadaniga xorriyinta ogaadeenaya oo dhulkoodii aad iyo aad loogu soo dhoweeyey shacabkoodii ay soo dhoweynayaan. Haa ii soo qora codka, miyaa baxay codka? Soo qoraha khiyaarteena sharafta badan. Haddii codku uu yar yahay dib baan ugu laabanaynaa. Marka haa soo qora. Codka haddii aad maqashaan akhyaarteena sharafta badan, haa soo qora. Waxaan maqlayaa codka lama maqlo. Marka haddii aan codka la maqal waxaad ii soo qoraysaan maya haddii la maqlanahaa. Aad iyo aad waa la maqlaa baan rajaynayaa. Aad baad u mahadsan tahay walaalkeen. Aad iyo aad codka haddii la maqlo waa ku sii soconaynaa. Thank you.
آدياد وكسي سعانينا خيارتينا شرفت بضان مركا وحينو مريني تلابو ينكي إيرد عدو ينكي شالي كان نحيد ديغانكا وحا ايانو نجرتي او كمي دحاي تلابو ينكي إسلا شالي نعي مركي قوانا داس لغاري إسلا تي فيجي لغو مغا عابي جلي قرون ودا لفتي سين مغي إلغا بدلي او SR تي في مغي إيسو نغضي دقيقة دا كهر إسلا شالي وحا مركي بها ودا كبحاي waxa hawada ka baxay magacii iyo TV-gii dhaqanka xumaa ee lagu magacaabi jiray ESTV waxaana hawada soo galay oo dib loo soo habeeyay magacii oo ku magacaaban SRTV oo ah Somali Region TV taas oo iyada lafteedu kamida calaamadaha muujinaya astaanteeni rasmiga ahayd aanan ku xasuusan karno inaan nahay ummad gaar ah oo dhaqan iyo leh ee astaamo gaar ah oo iyagu ay leeyihiin taas oo yada lafteedu isla shalay dhacday waxa kale oo shalay dhacay sida la socotaan in wali ay socoto la xisaabtankii kuwii u adeegi jiray nidaamkii hore ee Cabdi Maxamuud Umar oo isla shalay dadka seefto ay ku dhacday ahaayeen ninkii lagu magacaabi jiray gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Rashiid oo isaga laftiisoo kamid noqday dadkii shalay seefto ay qaaday iyo kuwa kale oo xasaanadii laga qaaday waana dhab hadii aynu taageerno hoggaankeena cusub haddii aynu inagu ka hadalno waxa maanta inoo muhiimka haddii aynu tooshka ku ifino kuwii shalay dhibaatooyinka geystay oo ka hadalno waxa ay yihiin in aynu mid kasta oo kamida kuwii shacabkan dhibaatada u geystay lala xisaabtami doono una inaga mas'uul inoo noqon doonin laakiin haddii aynu niraahno waa inaan ka aamusnaa waa in la isla rigeliya waa inaan wixii hore laga hadal sida ay durbada dad bilaabeen waxay noqon doontaa qof kasta oo shalay ummada dhibay inuu maantana isu soo taago inuu yahay mas'uulka maanta taas oo ah waxyaalaha aynu dib kaga hadli doono faallooyinkeena ee haddii aan ku sii socono isla markaa shalay isbeddelada dhacay waxaa kamida in la bedelay magacii TV-gii ay ku magacaabi jireen STV ee qurumadaha ahaa ee dhaqan xumada iyo xumaanta aan ka dhaxalay ee xukuumadii fircooniga ahayd ee Cabdi Maxamuud Umar ay ku adeegan jirtay. Marka isla shalay markii arintaas ay dhacday astaamahaas ka sakow waxa TV-ga laga soo daayay astaamihii wadaniyadda iyo xurriyadda mar kaliya ayay shacabku ay maqleen abwaankii ee Maxamuud Jango oo ka mid ahaa abwaaniinta jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya ee ku caanbaxay suugaanta iyo dhaantada iyo halganka oo ka baxaya SRTV TV-ga cusub bal hadda aridin maqashiyo qaabka ay u dhacaysay jecliya waxay igu ahayd dhalanteed shalay oo ay taariikhdu ahay 7 September in magacii laga bedelay ESTV oo loo bedelay Somali Region TV in isla TV-gii shalay laga cambaareen jiray jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya laga soo daayo heesaha halganka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya
oo isla markaasina ay noqoto xarin TV oo Soomaalida lafteeda u adeega. Wa alaykum assalaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Waa dareemi kartaan waa maalin taariikhiya ayay shalay ahayd. Isla dadaalada shalay dhacay waxaa ka mid ah arrimahaas laftooda iyaguna sii xoojinaya oo muhiim ah. محمد محمود فرن oo ku guuleystay inuu madaxweynaha garabkiisa isagoo fadhiya oo shaashada ka soo baxo isla markaasina loo baaqay dhamaan abwaaninta deegaanka ee wax ku soo kordhin kara bulshada arrimahaas oo dhan ayagu socdaan ayaa dhinaca kale waxa ayagu garab socda ee dadaalada iyaduna jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeenaya ay wado oo soo dhaweyntooda ay ku darayaan inay bulshada u tilmaamaan anshaxa wanaagsan iyo waxa laga rabo ee qofka xurriyadoonka ah bulshaduna aad moodo inuuna damiirkoodu dhimanin laakiin ay la suuxsanaayeen nabaradii gumaysiga Tigreegu uu gobolkeena u soo diray xusuus marka haddii shalay ay ahayd ee 7 Sebtembar 6 Sebtembar iyo 7 Sebtembar ee sanadkii hore ee 2018 maxaynu ku xasuusanaa waxaynu ku xasuusanaynaa astaanta maanta aan ka hadlayna gabi ahaan baynay ka baxday geeska Afrika in geeska Afrika ay ceeb ka ahayd qofku inuu ku faano waxa lagu magacaabo Soomaalinimada xurriyadoonimada iyo qadiyada toosan taas oo ay sababeen gumaysigii fircooniga ahaa ee TPLF iyo kooxdii ee booli qaran ee adeegsanayeen ayagu ee ummada iyaga laftoodu dhiiga ka jiqayay oo ahaa gumaysi yar oo TPLF ay dhexdooda inaga naga sameysteen waxaynu xasuusan karnaa shalay inaan laga hadli karin wax Soomaalinimo la yiraahdo shalay waxa laga hadli karay waxaanu nahay Itoobiyaan waxaanu ku faanaynaa Itoobiyaanimada ku faanidaasina waxay joogtay min xeebaha Soomaalida ee Muqdisho ilaa badweynta Hindiya ilaa qaybaha ugu galbeedeeya ee ogaadeenaya in qof walba la bari jiray inuu yahay Itoobiyaan uuna ku faanayo kuna faani doono Itoobiyaanimadiisa Itoobiyaanimada ayaa shari lagaga faanayay xarunta ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Xorta ah ee Muqdisho filla Soomaaliya waa goorma waa inaan taariikhda xusno waxaa lagaga faanayay 7 Sebtembar waxaan ku xasuusanaa maalintii golaha wasiirada Soomaaliya ay ku dhawaaqeen jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeenaya inay tahay argagixiso taas oo ay ahayd jawaabey shacabku ka sugayeen dowladda Soomaaliyeed maayada ayaa dhiibtay halgamaagii weynaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax mise si khaldan oo shirqoola ayay ku dhacday ay dadku buran kaga jireen ayaa waxa isla 6 Sebtembar ee kulan yeeshay wixii lagu magacaabi jiray golaha wasiirada oo xukuumadii loo oran jiray nabar iyo naxdin xukuumadaas oo ummada lafteedu naxdin iyo nabar fara badan ay kala kulmeen ayaa ayaga laftoodu waxay ansixiyeen 6 Sebtembar ee 2017 waxay ansixiyeen jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeenaya inay tahay argagixiso waxay ansixiyeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax inuu yahay nin Itoobiyaana ayna mudan tahay nin Itoobiyaana in dambigiisa la mariyo abaalkiisa la mariyo loo dhiibo dalkiisii Itoobiya maantana maxaynu ka hadlaynaa halkaynu joognaa waxaynu joognaa caasimadda Soomaali State ee Jigjiga halkan ka hadlaynaa waa halkaas halka aynu ka warramayno in leenahay waxaan ka soo hadlaynaana waa TV-gii ay ku magacowdeen iyagu ESTV oo isu beddelay maanta SRTV waxa uu TV-gu maanta ku dhawaaqayaana waxa weeye halgankii xornimadoonnimada iyo abwaan Maxamuud Jango iyo abwaanadii kale ee deegaanka Somali State waa wax lagu farxo haddeenu halkaan marayno maxay tahay qiimaha aan ugu farxayno maxay tahay maanta kuwayna la hoostaagan
هبل باو سيركي لغا قدية هبل بالسي موحي نوبا حانا ين جيت كتوصرين عن عكتا سي سارنو يدو ولي باين عن عكتا سارين او اينو بلونهي ووح بضاني نور دي ميهين او اينان قارين هدف كيني تاس ايامان تفرحات انو اه مروال بنا انان كود دا اللون كسي فرعاد ايقنا اي تهي آنان كود تاقيرنو هو قارن دي نسياس ديت اي لوكال كا اه ايو ميت كتب هديد ايو دمان اي هو قامياش ديگان كينا اي او تاقن ان ميد والي بكالين تي سوكا قاتو ومدتان سيدي لوسو علين لحا اي استامهي دي ربطاها اي ودانيقاها ومدتان إن كوة هالقميانا أين كتناسلين حقوق دودي حرية دون كاحيد كوة كالانا أي كودة دالان ومدن لقن كيدا إيا أستامي هيدا إنا نقنين كوة سكا استبا لغيالو مركا ماانتا أيينو تشوغنا مالين تي فرحد وحينو تشوغنا ماانتا سبتمبر وآ سبتمبر تي فرحد وحينو كسو قدبني سبتمبر تي مرغدا اي 2017 كي حدي أينو تاس كسو قدبني وحينو قواتشبا inaan badino xamdida iyo ilaahay inaan ku xamdino iyo midnimada iyo nabadda inaan ka wada shaqeyno iyo halkan siyaasadeed oo xikmad iyo aqli ku dhisan maanta waxaynu awoodnaa ku shala inaan ka hadalno oo inaan afka ka xidhan maanta waxaynu joognaa inaan maanta ka hadalno umadeenu waxay u baahan tahay oo ah nabad iyo midnimo maanta diyaar uma nihin sida ay jabada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo hoosta ka xariiqday وطنين تا صوماليا دي امسيهين وحكوه سيا مدنمو يا صومالي نمو تاس ايا اح دريقة انكو هلينو هلغن كينا حرية دونكا اسلا ورر كيني بينو كوچرنا قبل كيسك افريكا اياد لسعوطان ايا دان اس بدل لدى كرد عيا وانا يريدين كل حين ايا معا كرد عيا قبل كيسك افريكا محجي سوين واوي وحا كرد عيا كوي وتفحيتي عبورينتا halgan ka Soomaali doogaadeen iyo Soomaali state ayaga laftoodu inay dhulka galeen oo ugu horeeyay kooxdi TPLF oo taagnayd qorshaha fulinta gumeysiga iyo caburinta fircooniga ay wadaagsanayeen dhagar qabi Cabdi Maxamuud Umar iyo kuwa la midka waxa isbedelay oo meesha ka baxay gumeysiga TPLF waxa ku xigay oo raacay oo qashinka lagu daray kuwa gumeysiga TPLF oo adeegayay dhagar qabi Cabdi Maxamuud Umar waxa kale oo iyaguna qashinka lagu daray oo iyagana ay ka qalloocda kuwa gobol ahaan ku taageeray oo kamid ahaa ee ninka fashilmay ee lagu magacaabo Ismaaciil Umar Geele Djibouti ka taliya dhammaan kooxahaas ayaa mooddaa maanta inay dabaylo qaadeen waxaad mooddaa isbeddelkan inuu keenay saaxiibo cusub oo gobolka iyagu isku baxaysanaya waxaad mooddaa isbeddelkan inuu keenay ee dadkii dulmanaa laftoodu indhaha inay kala furaan inay isu taagaan inay gobolkoodii ku soo laabtaan halganka siyaasadeed ee gobolka ay kaalin ka noqdaan inay ku raadsadaan xuquuqdooda si nabadgelyo ah wa xaqiiq marka hadii ay taasi dhacday waxa ku xigtay oo iyaduna kamid ahayd isbeddelada gobolka ka dhacaya in isbaxaysigaas ka dhashay Asmara uu noqdo dawlad aan markii hore iskeyin laakiin dana siyaasadeed oo iyaga u gaar ay leeyihiin taas oo iyada lafteedu noqotay dabaylo ay ka faa'iidi karaan dad badan oo iyaguna ku dulmana nimaankii nidaamkii kharibnaa ee geeska Afrika ka socday oo ugu horeeyso jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenya waxaan arkaynaa Asmara oo sawir kale leh oo noqotay xarunta waqtiga kan geeska Afrika xarumaha laga maamulo iyada iyo mataanaheeda Addis Ababa iyo dhinaca kale ee kooxdi Soomaalida ahayd ee u adeegi jirtay gumeysiga TPLF ee aan aaminsanayn TPLF waxaan ahayn dunka inayna ku nooleyn in la tusay inay iyagu hadlan karaan ay codkeeda sheegan karaan ay ka hadli karaan wax iyagu ay leeyihiin marka taas waxay keenaysaa in ay iyagu maanta bariyo u yihiin dadkii shalay soo halgamay waxaa kulan dhexmaray kooxdi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaaminayay oo iyagoo karaamada shacabka Soomaaliyeed xambaarsan looga baahnaa ugu yaraan haddii ayna awoodi karin walaalahooda inay wax la qabtaan inay ilaaliyaan karaamada iyo sharafta iyagoo ay leeyihiin awooyashoodu soo jiideen ee halganka lagu keenay inay mitalaan waxaa dhex fadhiya Asmar oo isaguna ku dhex duleysan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isaga laftiisu aan dhaamin hoggaamiyashii jabay ee TPLF u adeegi jiray oo isku maqaam ahaayeen Ismaaciil Umar Geele waxaad arkaysaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la barayo isbeddelka cusub ee geeska Afrika ka socda
محمد عبد الله فرماج أو كوكس بنادي إنه هر فريستو هجامياشي كرامدو ده يسوم عدو ده وسو هالجمي كرامدو هجامياشي عصب إيمان تجيس كأفريكا واتشبهد ودني جحرين تو جادينيا وارنا ديا تاريخ وله أو إن إل إف أو كرامكوله جيس كأفريكا واتشبهد حق الدري رأه أو قرب فريدا دولدها عصب إيه قبل كيسكوب بحيسانيا يا محمد عبد الله فرماجو oo shalay kooxdooda laga soo daayay xabsigii TPLF inay soo hor fariistaan waa wax dhab ah waa siyaasada dhabta ee jirta waana guul u soo hoyatay jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeenaya iyo guul darro ay shacabka Soomaaliyeed soo hoggaamisay xukuumadii jarka iska tuurtay ee u haysatay gobolka kan TPLF waxaanu haynuna ku noolaan karin waxaan u maleynayaa sumcadii shaadkooda iyo wadaninimadii Soomaalinimada inay eel ku ridin laakiin maanta la barayo إن أينا إدنا كعبسان إبل غيران إي راد سدان كرامدو دي إيا سومالي نمدو دي كولان كاس ويجبادو دانيق حرين توغادين يكا إيارتي دور مهيمة أيادو أو كو حساب تمي سهدف كيدا أه من نمدا إيا سومالي نمدا إيا إن إد كستو خلدان تا أي رون تكيل يو شيغان أيا كولا كولمين عاسمد دا أسمر إسلا كوح دي وحاس ميسي أيا مانتا وديارا إنا يوح كبدلن لي مادان لكن جبهة ودنيق حرين توغادين يوحي سود وينيسا الدادالك كالسعودة جيسك أفريكا ويوباهن طاعي مد الصومالية إنيكو حساب تمان مدنمو الرماها صوردن وحاكوفا الشلمي حتى يسلكوح دي الدادالك اي كوودين يدمعينو مد الصومالية إنيكو كالجيان إني سلع عاصمة دا صومالية مقدش اللفتيدو أي نقطو إسلا حرون تحالقن كالشعب كالصومالية مرنا baan laga hor joogsan karin toddobaadadan ay ka dhacayeen kulamo ay jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeen iyo leeyihiin iyo arrimo kale oo dadka lagu baraarujinayo ayaga oo aan awoodi karin kooxdaasi markii TPLF ka baxeen in ay u ka baayac mushtaraan wixii ay abaabul jireen ee hore marka waa in dhaqanka lagu soo celiyo ay noqonaysa kooxdaas lafteedu ayna u hoggaansamaan waana sababta ay la kulmeen jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeen ee maxamed abdullahi farmaajo iyo nidaamkiisa waana rajaynaynaa inay wax ku qaadan doonaan dhibaatooyinka iyo wixii ka dhacay geeska Afrika iyo wajxumada ku dhacday qaybo badan oo ka mid ah bulshada. Wararkeena maanta hadii aynu halkaas marka ka gudubno, waxaynu hadda u tallaabaynaa qaybtii labaad ee faallada iyo falanqaynta wararkii iyo xaaladda Somali State. Bal waxaynu ka hadli doonaa bulshadu maalmahan waxay ka hadlaan qaybo ka mid aanu soo laabanaynaa. waxaynu istusaaleyn doonaa bulshadeena maxaa u dana maxay ka hadlaan qodob kamid oo aad u xiiso badan oo muran badan dheliyay ayaynu wax yar ka sheegi doonaa akhyaarta sharxaq baad u leedihiin wixii su'aalaad ka qabtaan kulankan falanqaynta tan haddii aad ka dhex aragtaan waxa su'aalood qabtaan ama si khaldan aad u aragtaan aragtiyada kala duwan waad su'aashiina waad soo dhiiban kartaan waxaan diyaar u ahay inaan halkan idinka jawaabo intii awoodayda marka soo dhawaada dhammaantiin akhyaarteena sharafta badan halkaad nagala socotaana waa xurriyadoon online qodobka u horeeya maanta aan jecelahay xoogaa inaan dah furno waxa weeye shacabkeenu marka laga soo gudbo taariikhdii dheereed ee uu soo maray gumeysiga ahayd 10 sano ee u dambeeyay waxaanu soo marnay dhibaatooyin fara badan oo xanuun badan oo aan hore inoo soo marin ayna geysatay koox ku talax tagtay karaamadii iyo sharaftii iyo wanaagii ugu yaraan dadkeennu ay lahaayeen. Kooxdaas oo ahayd koox aan ahayn koox qabiila, aan ahayn koox si kale ku timid, laakiin ay tahay koox danley ah oo gumeysiga TPLF uu samaystay una u samaystay in ayaga laftoodu noqdaan gumeysi yar oo ka hoos adeega gumeysiga weyn ee Itoobiya. ala kull hal kooxdaasi umadeena waxay u geysatay dhibaatooyin fara badan oo la soo koobi karin oo xasuuq iyo jidil iyo bahdil iyo luminta karaamada umada Soomaaliyeed iyo dhaqan xumo iyo waxyaalo fara badan oo aan la soo koobi karin taas marka hadii ay dhacday hadii waayuhu isbedeleen hadii gobolka isbedel ka dhacay hadii deegaankeena Soomaali galbeed isbedel ka dhacay waxay noqonaysaa ummad waliba markay dhibaato soo marto halkana iyada ayuu gacanteeda ku jiraa waxaan ognahay xanuun badan inuu ina soo maray su'aal ayaa marka taala maalmahan aad moodayso bulshadu inay si khaldan isugu celcelinayaan
qaybo meel ay la aadayaan laakiin u baahan in xal loo helo maanta inta ay qoyan tahay in ummadu ay ka fikiraan jidka ay kaga gudbi karaan xanuunkaas ee uuna saameyn ugu lahayn sababtoo ah ee waxaynu maqalnaa oo soomaalidu ay ku mahmaadaa ee wuxuu i baday wuxuu i baray baa ka daran gumaysigaas 10 sano haddayna soo dhaafnay dhibaatada inoo geysanayay haddii ay intaasi nagaga dhammaato wixii horey inoogu geysanaya dhibaha ee xasuuqaha ee jidil ahaa ee bahdilka ahaa haddiiba ay naga dhammaatay oo iyaga laftooda maanta baadi goob loogu jiro qaarkoodna ay xabsiga ku dhex jiraan laakiin taas haddii ay naga dhammaatay waxay inooga daran waxay inooga tageen maxaynu marka ku xallinaynaa weye su-aashu wixii ayna badeen iyo waxa maanta ay inooga tageen ee 10 sano ee dambeyeen ka badan saameyn inagu yeelan doona bulshooyinku waxaa fiican inay aayahooda ka fikiraan 3 dariiq ayaa furan oo bulshooyinku ay ku keenaan xalka noocan oo kale marka dhibaatada noocan oo kale ku dhacdo dadka qaar waxay soo jeedinayaan maanta waxa habboon si aynu hore ugu soconno si aynu hadafkeenna u gaadno waa inaan xisaabtanno qodob la xisaabtan la yidhaahdo ayay dadka qaar ka shanqarinayaan ma dhici kartay leeyihiin in aan la xisaabtamin dadkii dembiyada geystay inaan lala xisaabtamin haddii ay dhacdana waxay keenaysaabay leeyihiin dadkaasi xanuun fara badan iyo in aan weli dadku ay utuntii iyo xumaantii isugu jirto qof waliba uuna dareemin cadaaladda rasmiga ah qayb kale waxay soo jeedinayaan oo ay leeyihiin markaad bulshada u kuurgasheed dhegaysato maya maanta waqtigii xisaabtanka ma joogno jid dheer baan ku jirnaa midnimaan u baahannahay nabad baan u baahannahay horumar baan u baahannahay waa inaan is-cafino waa inaan is-cafino laakiin is-cafinta ay ka horeyso khaladaadkii dhacay in la qirto in laga hadlo in diiwaanka taariikheed lagu qoro qayb kale ayaa iyaguna waxay soo jeedinayaan qodobka 3aad oo ah waa in la qariyo wixii dhacay oon lagaba hadlin inaan lagaba hadlin inaan tv-yada laga sii daynin inay xumaan tahay inaan laba soo qaadi karin inaan laga sheekeyn karin inaan taariikhda lagu xusi karin waa qolada 3aad iyagoo taa wata haddana waxay qeybta 3aadina leeyihiin waa in la is-cafiyo waa 3 option oo marka dadka aad dhex gasho aad ka dareemayso oo aad garan karto qof waliba waxa uu xambaarsan yahay aad ka dhex fahmi kartid qodobka 1aad haddii aan soo qaadanno oo muhiimka ah ayaa wuxuu noqonayaa midka ku saabsan bulshada dhibkii soo maray waxay kaga gudbi kartaa cadaalad iyo isla xisaabtan okay su-aal madaxweynaha waxaa loogu yeedhay kusime waa kee madaxweynuhu aada iyo aada waa su-aal aada u fiican kolley bal waa ka jawaabaynaa halkii baan kasii wadi doonaa laakiin arrinteennii hore ee kolley su-aashaas waa kooban tahay mudane abusihaam askar guuleed madaxweynahan waxaa loogu yeedhay waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne kusima waxay noqonaysaa sidaan ognahay oon ka hadlaynaba hadda meesha tan afgembi baa ka dhacay waxaa ka dhacay burbur system burburka systemkan ka dhacayna itoobiya kamayna dambeyna dhagarqabi cabdi maxamuud cumar iyo kooxdiisii baa ka dambeysay haddii shaqhsi la bedelo oo deegaanku dhisnaan lahaa maanta waxa dhacay mayna dhaceen laakiin deegaanka kooxdaasi waxay ka dhigeen koox yar oo boqortooya oo nin iyo laba meesha ku xukumaan markii gacanta itoobiya isbeddelku ku yimidna kooxdii oo taargetka ahayd ayaa la qabtay meeshii marka cidla iyo firaaq bay noqotay dowladda itoobiya waxay fursad u heshay inay say doonto iyadu ka yeesho kay doontana madaxweyne ku magacowdo kay doontana ku-xigeen ku magacowdo ee xukun militari meesha lagu soo rogo marka arrintan waxay ku muujinaysaa wax badan oo shalay gacanteenna ku jiray maanta inuuna gacanteenna ku jirin dhinaca hogaanka iyo siyaasadda iyo maamulka laakiin aynu nahay dad aan jabin hankoodu taagan yahay wuxoodii inay kor ugu dhawaaqaan sheegan kara sida haddaba aynu barnaamijkeenna hore ugu xusaynay dad astaamahoodii soo ceshanaya noloshoodii keenaya
الربا هديا حتى الله بقى قنصان إن يجوا يسوجاميا تطيارة أيام لين هاي هو نكسر مسكحفرا وأضيال يسياسيين يجبهد يحرية دون له هنكودون هاصل لكن أرنت السؤالنا دي ويتيسي وحاي كنا لا تي وحي شلي دعي إن الجرم وايو إما دحوينها إدعى إدعى الله مجعابة يا إدعى ترد الجود كأنت كهيسة لنا عكلا هديا نكوجر رقصي داود وياد كفهمي كرتو إسليتو بي لفتي دو حي ربتي كوا إني كبحان إني شخصي كان صدان شخصي إتوبيا أما سياسة دلقا نحارك لها أما إيوغو مركاس أي ربين وحو نقضي مصطفى محمد عمر مصطفى إساقو أو إنقا لفتينا جوغة السياسة داد إنوغو فيعنا وآها شخصي آن لقاركا قرينو مدينا ديارو إنو وحقبتو لبادي أركتيو دي إتوبيا إيتين إنا إدنا إسكا وافقين وحاد عدا إنونا كميدا هاي وحيو كوما قعابي جيريان حسبي وحيو كوما قعابان بارلمانكا وحيالا نو عاسو إيوغو أي كسو ساري جيريان قفكا بيدنا كوما جيريان مركا إتوبيا وحيو كون نقطي إنقاب وحلو بدلال السمايو مصطفى إنونا داقادا كسو لحيو يدكاتي لحيو طبان إشي السمايستانين أي كوما قعابين مدحويني كي لفتي سوحو لان نقطي قاشن كي هوري إيوغو لتي بي ألف تبادا كيجا جيرتو ساسي داقادا هوكا تورين marka waxay noqotay ee madaxweynaha qaabkii ku iman lahaa in la waafajiyo waxay marka noqotay madaxweynahan inta uu helayo balbooskii kuwaas ay ku sameen jireen xubin xisbi ma aha baarlamaan xagan ma aha markaas waxa weeye waqtigiina waa kala guur waxa weeye waa inuu horta bal noqdo shakhsi loo arkay inuu ku simo muddadii 2 sano ahayd ee ka hadhay teeramkii isla markaasina si xubinnimadiisa uu helo uu kamid noqdo xubnihii gobolka xukumeeyay oo madaxweyne ku xigeena una noqdo madaxweynihii ku simaha qaab noocaas ah ayaa markay ku fasirayaan siyaasadda Itoobiya oo iyadu iska wajiyo badan laakiin labahan muhiimadda waxaad fahmi kartaa ee arinta tan inay keenayso shalay wax badan oo gacanteena ku jiray oo dhagar qaba Cabdi Maxamuud Umar uu lumiyay in ay arintani sababsatay ayna maanta wax gacanteena ugu jira ay yihiin in hankeena inaan inagu ismaamulno iyana Itoobiya ku daba taaganahay xaqiiqni inay siiso marka waad fahmi kartaa ayaan u maleynayaa madaxweyne ku sima laakiin nasiibunaag Mustafa Muhammad Umar Muxuu inoo noqday isagoo madaxweyne ku sima lagu magacaabay inuu madaxweyne buuxa inoo noqday oo xiyaalo badan oo rajada aan ka qabnay oo inoo keenay waana wax aad iyo aad loogu farxo qofku intuu wax qabto baaba ka muhiimsan waxa loogu yeero teen diban marka ku noqoreyna qodobka saddexaad ee dadka qaaray aaminsanaayeen baa waxay tahay waa in aan isafino lana qariyo wixii dhacay aanan laga hadal dadku walaalayeen shalay la walaal ahaa kada wakada maana aanan laga hadlin wixii dhacay ee haddana hal isafiyo hore hal loo socdo wanaag baanu socona jibba kale dadka qaaray wadaan saddexda arimood marka barkaad isgarab dhigtid waxaad fahmi kartaa bulshadeenu sida ay qaarkoodu kala qaybsiin sida qaar damiirkoodu hooseeyo sida qaar ay difaac iyo caadifadii ugu jirto sida qaar ay xaq u jecel yihiin inay durba helaan sida qaar ay waxa macquulka uga sheekeynayaan saddexda astaamood marka soo qaadano astaanta isla xisaabtanku waa cadaaladda halka ugu dambeysa laakiin run ahaantii aniga lafteyda aaminsan maanta tallaabadaas inaynaan qaadi karin inaan maanta inaga lafteenu aynaan xor ahayn inaanu socono jidka nabadda iyo midnimada inaynaan lahayn hay'ada cadaaladeed inaynaan lahayn wax kale oo inaga ina gaarsiin kara qaab aynu kula xisaabtanno dadkii dambiyada inaga galay marka taas inkastoo tahay cadaaladda u wanaagsan anaga laftayda ayaa ah dadka aaminsan in dib loo dhigto oo maanta aan laga hadal sababo gaar ah awgood qodobka labaad oo ah waa in la isafiyo laakiin wixii dhacay laga hadlo la sheego taariikhda lagu xuso inta marka la ogaado in la isafiyana waxaan aaminsanahay in qodobka ugu fiican maanta inuu yahay ee xalka keeni kara waqtigan degdeg ah jihada loo socdana ummadu way iftiimin kara wuxuu xalka noqonayaa ummadeenu inay walaalnimadeena ayna ka suurin ay isu diyaarisay inay isafido sababtoo ah waxaynu ku jirnaa jid dheer laakiin waxa afiska keeni kara ummadu wixii dhacay in laga sheekaysto in la ogaado qofka ummadda sumcadda fiican ku lahaa iyo qofka sumcadda xun ku lahaa si loo ogaadana in la baahiyo oo la sheego oo laga sheekeeyo oo TV-ga qaranka dambiilayaashii dambiga galay ayna ku dhex dhuumane la sheego
قفل بتاريخ دي وقلي لقى حضله حرمها فجارة هي ماشي حلال كل يسدي بي مسؤولين تأستان تقفل بالريكورد كيس اللوجريو لنا عكلنا أمد مانتا أين إسكاركوسن إسل حساب تنشرعي هدونة تشيرين سيديد اللي سعفيه هر الله صعده وقضبك أقومهم سنة نقو عن تاقير سنة لكن حانو قد بينا قضبك صدحات قضبك صدحات يددكو إليه هلا إسقري هبا الله إسكاموس يان الله حدل تي فيجي باكن لغا سيداي إليو بوليس كونو لقن حما تي فيجي لغا سيداي ماها أهاها هده هده داس إيقيرة شبان كاسان وحانو أركادات كاسين عاطفات أي وحكو الدفاعيان وأين عدي سنكرين إني كوشرتو وأنا وحيا لها خلط كأمدي إن كوكين يدد كرين دريمان إن عدالة در رأي جرتو هذا نوحي كليهين داد كاسي يغو أو بورك إسكو قرين أي وأنا إن ليس عفيا سيدبا ليسو عفيا أيضو اللي يري بوال السمية سيدبا ليسو عفيا أيضو اللي يري حمان لغا محد لكرو ووح عن صورة قلها المسكح دي نقلين تاسنا نيغا وحيين لطائرين بعيد أه داد كاسا نيغو وحان آدي آدو الدرين سنها إن أيهين داد آمين سن هدي أي آمين سن يهين وحي الشلاي دعينا لغا حد لين هدي أي آمين سن يهين هدنا يدون لغا حد لين إن لا إسقريو ليس أصحابالو هدنا ليس أفيو وحي تاقيري ويهين تدكي شلاي دنبية دقيستي أي سيد دبان تاغيرا أغو نقونا يان ديبان أغو نقونا تدكي شلاي دنبية دقيستي حقيقو دنبيين ما انتواب الديار أيغا أو كفا إيدي سنة يحرية ديغان كيكيشرتا إيمان تعدنا عن وحب اللو راعينين أيا وحي سمينة يان برنام بحيو أي كو تاغيرا يان لغر قبع عبد محمود عمر يكو حديثي أينوغو أسطينا يان واهليييو إيادد إي واناكسن أو أمد وحطري وحالا سو برنام بحينا يا عرور هوين نواقيا لأنك نولشي هل كاسان نوغو دنبيسي وحباغ وحكاستا كنويي هوغانك يجي فينا هوغانك يجي إلترهاها جيسياش يدي أباها يهان روسي دايو ووح ديغانك كالسعودة أيا دو تاسي سعودة أيا داد كالانا سيد داد من تاو تاقير سيهيني ليين داد كاس حلقة آموس حي مركا نقون إسا شالينكي دنبيغا كجيستي ديغانك إنو مانتا إسكت ديغا كرو إسكت داري كرالي إسكت دادك تاريخ دفيع والاقا آموسي إساقينا وحوشيغانا يا تاريخ عصب إيا بال عصب إيا وح عصب لا تاجين هين وكحد لي سوى كفى إذا سنة يحرية أي اللي هي كيسياش الشريب عنه هين وإن ماذا حد يذن له سيدايو وإن كان له يالو ميت كلا سدد برو تاجر سنة وحلي حلا قرية نمن كاس يلا كحد لين هلا يسكت نافو سهل لجو عفيو ينتي في قال لجو شيءين وان آدي يا آد حنر قيا تد بدن أو يقال لفتو دمر كي هرة ما قعود الدنيا iyo magac jabad ku soo dhumanayo talooyin noocaas ah jeedinayo aad uga xumahay inay khalad ka tahay inay faham la'aan ka tahay inay daacadnimo had gudubaho daacadnimada duqnimada ka tahay ma aqaan laakiin maanta umadeenu waxay u baahan tahay hawluhu markay halka taagan yihiin in horta is afino midnimada iyo nabada laga shaqeeyo waa muhiim laakiin marnaba umad xaq u saxbaasho irina noqonin ayaa iyaduna muhiima waa inaan noqono umad taariikh leh qof walba liistiga ugu qoran yahay uu ka hadlo dhinaca kale haddii aanu gudbo oonu tallaabo isla xukuumadda iyo dadka maanta xilka loo magacaabayo taa lafteeda aniga lafteedu kama gabanayo waa ku dhaliilsanahay ama mustafa ha noqoto ama hoggaanka sare ee xisbiga ee meesha jooga ha noqoto ayaga laftooda waa ka muuqdaan astaamihii itoobiyaanimada iyo meeshu ayna weli madax bannaanayn waxaan arkaynaa dad shalay dembi galay oo maanta xilalkii loo magacaabayo oo soo taagan waxaan arkaynaa dad ayaga laftoodu aanba xilkiiba lagula xisaabtamin oo iyaga laftoodu taagan oo hoggaaminta xisbiga iyo siyaasaddii ku jira waxaasoo dhan waa cadaalad darro aan lagu qanacsanayn laakiin in laga hadlo waa muhiim qofka aanu ka hadlaya waa dareemaya qofka yidhaahda maanta hoggaamiyaashii shalay cabdi maxamuud cumar u adeegayay ayaa maanta jooga waa in wax laga qabtaa xaq buu u leeyahay inuu ka hadlo siyaasad ahaan na uu ku xisaabtamo isagoo laftiisu aan nabadgelyada iyo madaxda kale ee iyagoo aan dembiga lahayn xumaynaynin taageersanna inuu si qaanuuniya farta ugu fiiqo qofkii dalka dembi ka galay inaan xil loo magacaabin waa aragtida wanaagsan ee qofku u dhiiban karo lagula talin karo madaxweynaha iyo hoggaankaba.
haddii taas aynu ogolnahay waxa kale waa inaannu ogolaanaa kuwa shalayna in laga hadlo dembigooda laga sheekeeyo dhaqan xumaday sameynayeen hadday ciidan ahaanay laga hadlo hadday maamul ahaayeen wixii ay sameynayeen laysu soo bandhigo la sheego taariikhda lagu qoro way keenaysaa marka qofka intaa marka maanta lagu ogaado berri in la ogaado oo la og yahay inuuna mutaysan karin in xil loo magacaabo waxaa kaloo laga daba tegi karaa ka maanta xilka haya laakiin haddii sida dadka taageerada dadban kooxdii siinaya iyagoo wadaniyad isku qarinaya la yidhaahdo ha la qariyo ha la usxabaalo waxay noqonaysaa shalay dembiilihii shalay inuu maanta wadani noqdo inuu mudan yahay inuu xilka qabto taas aada baan u jecelahay shacabku inay ka hadlaan ee doodahooda iyo aragtidooda ka dhiibtaan ee ogaadaan dadku inuu qaybsan yahay dadkeennu inuu saddex qaybood u qaybsan yahay qayb waxay ku caddahay inay dhaqan xumadii taageersan yihiin inay u ooyayaan inay u barooranayaan inay weer u qaadanayaan inay leeyihiin tollahay cabdigeesiyow tollahay ciiltirow ay hoggaankii shalay u arkaan kuwii horumarka iyo nabadda keenay dadkaas waa la fahmi karaa baan u malaynayaa mabda-oodana xor bay u yihiin ilaa inta lala xisaabtamayo anigu kuwaas ayaan uga ayidaad badnahay kuwa labada boor isku qarinaya marna raba inay bahda xorriyo doonka iyo wanaagga iyo cadaaladda iyo dulmanayaasha noqdaan haddana ay dhinac uga barbareeyaan kuwaas ayaa ka xun kuwa shalay waxaan sameeyey weer bay qaateen way caddaynayaan waxay aaminsanaayeen baaba la qurux badan laakiin ninka shalayna dulmanaha isku magacaabayay maantana dulmananimadii si dadban sidii reer bani israa'iil oo kale qolada reer bani israa'iil ayaa waxay ahaayeen qolo xariifiina qolo caasinimada ilaahay ku caan baxay ilaahay markuu amar siiyo ee amarku amar adag yahay ee meel ayagoo kaga baxaanay waayaan ayaa waxay soo bandhigi jireen sidee baynu kaga baxnaa bay odhan jireen waxyaalaha ay sameeyeen marka waxaa ka mid a marar ilaahay uu ku amray inay qasab ugu sujuudaan inay sujuudeenoo laakiin dhabanka ay dhinaca dhigeen marka dad badan oo noocaasoo kale ayaa jira oo iskuna dayaya ummadda wanaagsanna inay ku daydaan calaamadahooda astaamahooda halganka soo qaataan amaba ka mid yihiin laakiin uurkooda wax ku jirana ay isku dayaan inay dhaban dhaban u sujuudaan waa waxaan maanta ummadda tan soomaali state ka suuroobaynin ummaddan waa ummad aada iyo aada u soo rafaaday waa ummad kala taqaana ninka dembiga ka galay iyo ninka aan dembiga ka gelin marka qoladaas waa ka khatarsan yihiin kuwa weerka xidhay ee tollahay cabdigeesiyooda haya qolada fiicannaanu waxaan u aaminsanahay dadka hadafka fiican ku dhaqmaya dadka aan marnaba isbedelayn dadka aan soomaalinimo wax ka hooseeya aan aaminsanayn dadka aaminsan inaan xaqa la qarinin dadka aan marnaba la gelin karin wax ka hooseeya xorriyadoonnimo iyo karaamadooda iyo astaamahooda iyo sharaftooda inay ku dhintaan kuwaas weeye kuwa dhabta ah mana aha qabiil qoys gaarahay ka dhasheenna ma jirto oo sheegan kara laakiin waa hadiyad iyo cadiyad uu ilaahay bixiyo taas ayaad moodaa in badan in laga fogfogaanayo xilal la xambaarsan yahay magacyo la sheeganayo wadaninimo la isku magacaabayo halgamayaal iyo dad waxyaalo badan baa marka jira ummaddeennu marka waxay ku jirtaa cashar iyo itixaan iyo duruus la qaadanayo ka sokow tobankii sane gumaysiga ah aan ka soo gudubnay maalmahan cusubna waxa aada iyo aadaad u arkaysaa in taas lagu kala baxayo inay ku kala baxayaan baxda markii hore ee isku mudutuulsanayd ee isku magacaabi jirtay xorriyadoonku maanta ayay halkan ku kala noqonayaan xorriyadoon iyo qabiildoon iyo caadifadoon sidoo kale kuwii iyaga laftooda dembiyada galay maanta ayay ogaanayaan wixii ay shalay galeen inay weer u qaadan karaan iyo inay wax khaldan ahayd waase haddii aynu ka hadalno dadkii dulmanaa ay ka hadlaan wixii ku dhacay iyo wixii qabsaday qolada dhexe ee markaasi wejiyada badan leh kuwaas waxaan leenahay ku karaamo seegina shacabkan ma noqon kartaan xorriyadoon dhab ah waxaad shalay ahaydeenna idinka ayaa daaqad ka tuuraya waxaana iman doonta maalin si toosa loo fahmo waxa aad idinku wadaan laakiin cidina maanta uma diyaar aha inay idinka riixda halganka inay wax idinku sheegto laakiin idinka ayaaba isa soo caddaynaya marka jiidhku idiin xanuuno dhagarqabayaashii shalay ee tiraahdaan lagama hadli karo maxaa t v-ga looga sii daayay t v-gii shalay dhaqan xumaa laga sii daayay oo hee waxaa laga sii daayay farsamooyin xunxun e s t v waxaanu ka daawan jiray dhaqanno xunxun maantana waxaa laga sii daayay dhallinyaradii dadka farxumayn jirtay oo laga hadlay
هدي مدحوين مصطفى وحنقعد صنعين وحاسين لبدلو وعجاي ورشالي ميان لسيدين تشيرين فيديو يحن حن ودقان حماء وإنك ودنين عينان كهد لتشيرين حسو قدد كلو قيستو سيد الله فرح ماي حقنا آنو لحينينا الشيقنو إيضا أمدين لغو الشيقيني خرو مرقاني لغو الشيقيني لو سميي حيوي لو شيقيين بيها لو سوداي حدي شالي عينو كهد ليني وإنو موچينين ددك سيد الله فرح ماينا يقبلها سيد الله ياشي عرورت لو ديليو aan fiidiyowii argagaxda ka diyaarinaynay si aan u dadkeena ugu sheegno iyo adduunkaba falxumadii dhacday oo shalay qayb ka mid ah ay dadkii waxa soo saaray rekordka ku daba jiray ee baraha bulshada soo dhigay gabdhaha la xumeynayo iyo dadka la leenayo odayaashii caruurta sida xun loo xasuuqayo shalay hadda diyaaru ahayd ood ku ahayd in xurriyad doona ood ku ahayd in ONLF ood soo dhigaysay baraha bulshada inagu aynu leenahay حاد ما أنت كدي ذي سأي استيفين إلا صور دي قو أبرتي أيو حاني كدعين وحاي كميت هاي منافق نماذا واوين إن لغا صور دي حبحيسا ولو باهن يهي إن لبدلو آن بلشدو أين إن غييرين تدكي شلي أغاو حاي نسوبن دي غيني أين خنت كشي غيني إنان ما أنت نرحنا وحي شلي نسوبن دي غيني ما أنت اللو ما باحنا وحاي نقوني سأرنحن هدي آن ما أنت اللو باحنين oo maanta aan administration-ka dhexdiisa iyo maamulka lagaga xisaabtamaynin wixii aynu qurbaha ka soo deeneynay ama baraha inagu aynu leenahay waxay baahayd wax mucaaradnimo lagu cabiray laakiin maanta ayaan joognaa bartii xukunka iyo maamulka iyo ummadu runta isugu sheegi lahayd mar walba waxaan taageeraynaa in qof dambi ka galay dalkanan xil loo dhiibin taasna waa ku taageersanahay qof walba oo dowladana ku dhaliila maamuladana ku dhaliila wasax waxa kala garab socda si taasna loo gaaro waa in laga hadlaa wixii dhacay waa in meelaha bulshada laga baraarujiyaa waa in saxaafadu ay ka hadashaa dambiilayaashii shalay waa inayna ka aamusin waa inay dambiyadii galeen la soo bandhigaa si loo ogaado waxa ay mutaysan yihiin ee ciqaab ah maxaad ku ciqaabi kartaa qof aad leedahay aan lagaba hadlin maxaad ku ciqaabi kartaa qof aadan saxaafadda u soo bandhigin qof aadan rekoordkiisa sheegin qof aadan taariikhdiisa ka hadlin maxaad ku odhan kartaa dembiilaa tahay waxay ku leeyihiin waa in guddi la magacaabo waa in sidan la yeelo waxaaba diidan tahayba qofku wuxuu ahay laga sheekeeya sieed guddi ugu magacaabi kartaa mise maxkamadaad haysataa dhinaca kale aan u gudbo taas waan isla fahamnay baan u malaynayaa waxaan dib ugu yar laabanayaa xukunka hadda kuwii loo geystay dhagargabayaasha lafteeda dad baa caadifadii ku difaacaan u adeegsaday laakiinay ka fashilan tahay waxa weeye ninkii meeshan xukumi jiray cabdi maxamuud cumar la oran jiray isagoo dembiye badan geystay aynaan awoodin innagu inaynu iska qabanno ayaa isla gumaysigii etoobiya ee isaga adeegsanayabaa gacantooda ku qabtay ayaga ayaa diyaarada helikabtara saartay ayaga ayaa xabsi guri geeyey xabsi gurigiina uga sii tallaabiyey xabsiga weyn ee iyagu ay leeyihiin dad baa maanta waxay leeyihiin ah ninkoodaygaha gacan ka xaq daran buu galayo maanta in laga hadla ma ah gacanka xaq daran oo cadow yaa cadowha yaase nasteexa warma cabdi maxamuud cumarna ma nasteex buu maanta noqday etoobiyana ma cadow miyana dadka qaar aaminsanayn inay dadka qaar xaqu dirira ama wadaniini aaminsan yihiin cadowga etoobiya inuu ka cadowsanaa cabdi maxamuud cumar oo dadka qaarayba markii u dambeysay saacadihii u dambeeyey shacabkeennu ay u qaxeen ay nabad bideen inay tagaan caasimada etoobiya aad arkaysa qof muwaadin oo deegaanka u dhashay oo lihii alla yahay intuu deegaankiisa ka baxay inuu ardi sababa guri ka kiraysto oo uu leeyahay addi sababana waxaan ku helayaa ammaan deegaankaygiina ammaan kuma haysto waxay shalay dhacay bay ahay yaa cadowsanaa marka adigoo ardi sababa shalay nabad ku helayay deegaankaagiina nabad ku waayay waxa cadowsanaa waad garan kartaa maxaad maanta marka dadka ugu sheegaysaa gacan cadow buu galay midda labaad shalay haddaad xukumi kartood jeerogaadeen ku xidhi karto maad soo xidhatid maxaad diyaaradda helikabtanta etoobiya ula sugaysa 10 sano dhibaatada kugu dhacay waa dad iyaguna difaacayaal oo kule cabdi maxamuud cumar maxkamadda inaan inagu xukumanay ahayd maya maya gacan cadow buu galay waa khaladaadka iyo dhagarta
ay nagula jiraan dadka laba wajiilayaasha deegaankan dadka duminayaana waa laba wajiilayaasha runtii ma aha xaqudirarka dhabta ah ma aha shacabka soomaaliyeed ee maaragtay iyagu iska rayadka ah laakiin mar walba u baahan baraarujinta ma aha dadka laftooda dembiilayaashay caddaystee weerka xidhay intaasba shaashadooda waa muuqataa laakiin ummaddan dad laba wajiilayaala halkan keenay kuna sii wada inay hoos uga sii wadaan waxaa kaloo haddana ay ku doodayaan kuwaas qaanuunka iyo nidaamkan waxbaan ka aqoon maxaa keligii loo xidhay maxaa loo soo qaqaban waay saraakiishii tigreega maxaa bay kuu gaadhayaan he maxaa abiy axmed isagu jeelka isu geyn waayay waa waxaad loogu qoslo fikirka aadamiga caqliga ma waxaad aragtay nin awood haysta baawarkiisa haysta dulmigiisa iyo cadaaladiisaba aadan kula xisaabtami karin inaad tidhaahdo adigu jeelka isgeey miyayse habooneyn dhagar qabab hadduu kaa qabtay inaad hambalya tiraho laakiin wax ka badan baan kaa rabaa kanada iga qabtay waanaad ku mahadsan tahay waxaan kaa rabaa wax intaa ka weyn inaad ii samaysid waxay ka mid tahay munaafaqnimada inagu jirta hanweynida iyo qabweynida aan meel la gaarsiisnayn ee dadkan ka muuqata iyo sida ayna aayaha iyo mustaqbalka uga hadlayn mayna ka habboonayn waxa danahaaga inaad ka hadashid mayna ka habboonayn xuquuqda deegaanka inaad ka hadasho o tidhaahdid etoobiya hanoo soo celiso xuquuqda iyadii maamulka dalkayaga etoobiya maamulkan annagaa leh haddaanan xorriyad haysan kililkayaga hanaloo soo celiyo doorasha ha ka dhacdo annagu xuquuqda iyada aan helo madaxda iyo go-aanka nalagaga keenayo waxaas mayna kaaga fiicnayn intaad ka hadlayso cabdi maxamuud cumar gacanka cadow sanbaa qabsatay iyo wixii dhacay lagama hadli karo waxay ka mid tahay dadka aan u jeedin in ummaddani nolol gaadho kow inay nabad hesho inay ugu yaraan xuquuq maamul hesho inay heshaba xorriyadeeda kama dambaysta intaaba kuwa aan ka horjeedin ee qabiil maalin walba shaar u tolanaya ee qabiilka u tolanaya inay xorriyadoon yihiin ee qabiilka u tolanaya markay doonaan inay difaaci karaan shaqsi caadifad ku raacayaan waa dadkaas dadka loo baahan yahay mar walba inaan ka baraarugno waana dadka mar walba jabhaddu ay ka digaysay leedahay ma ogolin dadkaas waana dadka ay dadka qaar xitaa u fahmeen jabhadda sawirkeeda ay u qaateen ay u leeyihiin jabhaddu waa qabiil waa ayo maxaa jabhadda qabiilnimada loogu tuhmay dad baa usoo jiiday waana dadka maanta jooga laakiin hadda maanta waxaa caddaanaysaa oo jabhaddu ay caddaynaysaa sawirkeedii dhabta ahoo bulshadu ay fahmaysaa inayna kuwaas ka mid ahayn laakiin kuwaasi ay yihiin kuwa ku dhex noolaa waxay shacabka laftooda maanta caddaynayaan haddii ay qaarkood halganka tallaabada ka gaabiyeen inay diyaar u yihiin maanta ummaddooda inay kusoo biiraan inay wax la qabsadaan cadaaladii shalay cadaalad darradii 10 sano ummaddeenna wax badan bay u faa'iidaysay dad badan oo iska aaminsanaa waxa laga hadlayo ayaa 10 sano ka hor ayaa maanta fahamsan waxa maanta laga hadlayo waa guul shacabka usoo hoyatay wayna dhici doontaa cadaalad darrada hadda socota ayayna ka dhex dhici doontaa ugu dambeyntii qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaa bulshadeena ku dhex jira oo u baahan in laga hadlo insha allahu tacaala waana ka hadli doonaa ee faallooyinkeenna dambena waynu kusoo qaadan doonaa marka dhammaantiin akhyaarteenna aad baad u mahadsan tihiin waana idin salaamayaa wixii su-aal heed qabtaanna waad soo jeedinaysaan weli barnaamijkeenna waa kusii soconaa mar walba waxaynu u jeedsanaynaa dhinaca muhiimka ah ayn yar baan haddana ku noqonaynaa bal isla heestii shalay markii hawada laga saaray wixii lagu magacaabi jiray ESTV ee islamarkaasina hawada dib loo soo geliyey TV-ga magaca astaanteenna ummadnimo iyo qarannimo xambaarsan ee SRTV iyo astaantii ka baxday ee jecliya baan wax yar ku nasanaynaa. Wixii su-aal ahayd qabtaanna waad soo qori kartaan intaynu hawada ku jiray. Yeah.
آدي آد ما شاء الله فرحت بيا حيد شلي إن إس آر تي في سوغان تلقو باللابي أي كم إذا حيد هاس تاس جعليا وآدي آد أمد الدرين كيدو حسوس بدنو قريسي آنان كو حسوساني أمدينا حرية دون كا هان كيدا إيا كرام ديدو مرنبا إنينا هين كو هوسو دعيا يضي تاسي جرتو أيا وحا مهد إلين تاس إسكالي oo mar walba ay taariikhdu ku xusi doonta bogga taariikhdana ku gali doona madaxweyne Mustafa Muhammad Umar oo ahaa shakhsigii soo jeediyay markii madaxweynenimada loo magacaabay in astaamaha qarannimo ee soo jireenka ay ummadu ay leedahay inuu soo celinayo ballan qaaday isla markaasina ka dhabeeyay shalay oo taariikhdu ahayd 7 September 2018 waa taariikh muhiim ah oo aan ku xusuusan doono madaxweyne Mustafa shalay markii baarlamaanka uu soo hordhigay codsiyadiisii ee uu soo jeediyay astaanta calanka in la bedelo oo lagu soo daro xidigtii lagana saaro ee sawiradii iyo qaabkii xumaa ee sixirka ahaa ee Tigreegu inoo keenay ee ku saabsanaa astaanta Itoobiyaanimada taas oo gabi ahaanba shalay dhulka la dhigay isla markaasina la taagay calanka Somali state oo ah calankii xalaashaha ee ku bilowday ee deegaanka Somali state isla markaasina ay ansixiyeen baarlamaankii ugu horeeyay ee jabhada wadaniga xurriyadda ogaadeen ee hoggaaminaysay baarlamaankii ka koobnaa 12 xisbi ee u tartamay doorashadii deegaanka Somali state calankaasna ay aqlabiyad buuxa ay ku ansixiyeen laakiin markii uu dhagar qabay Cabdi Maxamuud Umar uu xukunka yimid calankaas uu qashinka ku daray asagoo ku faanaya Itoobiyaanimadiisa oo ku dhawaaqay waxaan ahay Itoobiyaan waxaanu ku faanaynaa Itoobiyaanimada ayaa Cabdi Maxamuud Umar wuxuu jeebka kala soo baxay ee calankiisa dhagar qabannimo ee shalay laftiisa qashinka lagu daray waa xusuus mudan mid kale waxa xusuus mudan magacii qashinka ahaa ee uu bixiyay TV-ga isagu markaa uu hoggaaminayay ee qudhunka laga baahin jiray ee qudhunwada loo bixiyay laftiisa isla shalay inuu isna ahaa midkii hawada ka baxay ee dib loo soo habeeyay la soo geliyay ee TV-ga SRTV oo ay ka baxayeen suugaantaas wadaniga ah ee uu ka mid ahaa Abwaan Maxamuud Jaango iyo dhaantooyinkiisii iyo suugaan kale wadaniga oo muujinaysa astaanta Soomaalinimada iyo deegaankeena ee sharafta badan arrimahaas oo dhan iyo kuwa kale la mid ah oo ka mid yihiin isla xisbi ku sheegay deegaanka ka jiray magaciisa la bedelay oo laga dhigay xisbiga dimuqraadiga shacabka Somali state ayaa waxay ahaayeen guulo aan ku xasuusan doono madaxweynaha cusub ee Mustafa Muhammad Umar taas inagoo ka duuleyna uguna baaqayna madaxweynuhu inuu noqdo madaxweyne cadaaladda iyo inta awoodiisa shacabkiisa u soo hoyo guulo waxaa xusid mudan madaxweyne Mustafa madaxweyneheena rasmiga ahaaba muamaan dheeraadaynu siinaynaa maya ee waxaynu mar walba xasuusanahay inaynu nahay umad la gumaysto waxaynu mar walba xasuusanaynaa inaan nahay umad gumaysiga gumaysi ka xun 10 sano soo martay aan waxba faraha ugu jirin laakiin madaxweyneheena cusub waxaan ku taageerinaa inta awoodiisa ah waxaynu qaban karaa inuu noo qabto waxaan ku taageerinaa inuu ka badbadiyay oo wax badan oo waqti dheer qaadan lahaa oo waqti yar ku qabtay waxaynu ka rabnaa haddana waxaas wax ka badan oo cadaalad iyo midnimo iyo nabad iyo u shaqeynta hadafka ah inuu lafteeda madaxweynuhu dib inoogu soo celiyo waana ugu hambalyeynaynaa arrimahaas oo dhan bal waxaynu dib ugu laabanaynaa marka madaxweyne hambalyadiisii aan ugu hambalyeynaynay ayaan dib ugu laabanaynaa iyo dhaantadii ku saabsanayd ammaanta madaxweynaha tilmaanta astaanta wanaagsan oo ka duwanayd dhaantooyinkii aad iyo aad dhaqan xumada u xambaarsanaa dirgax iyo dhaqan xumo bulsho iyo isdhexgal laakiin ahayd dhaanto marka horeysa lagu taageerayo madaxweynaha kadibna loogu ducaynayo oo xambaarsan dhaqankeenii iyo astaantii ayada oo maanta ahayd midda daqiiqada ka hor awada ku soo biirtay aan ku bilownay barnaamijkeena ayaynu haddana barnaamijkeena laftiisa uga dhigaynaa gabagabadiisa midda aynu kaga qayb qaadan doono oo aan dhegaysan doono si aan u xasuusano guulaha waaweyn ee uu soo hoyay madaxweyne Mustafa Maxamed Umar iyo tallaabooyinka waaweyn ee shacabkeennu kaalinta ay kaga qaadanayaan midnimada iyo nabadda iyo wanaagga
أين هرسيدو تهي جبدا ودنيك حرينتو غادينيا آن كورا حيصنو دانتا دي سوغانتي قيمة هبادناي تيمان تصوب بحدي kama maarno mawlaan ku bariye kiina maamuleena mideeyo noqo fadlan si share gareeya barnaamijkeena qiimaha badan qiyaartiina Thank you.
أديات أيادهم هتسنتهين خيارتنا شرف طبضاً سداس أيان قد عينينا مدحوين مصطفى محمد عمر إنه نقضه كينا ما ملاين مديا سدوا كلا وحنا الكل قد عينينا جيسياشا جبهة ودنيك حرين توجادينيا وكان كود الصرة أو مدح دوية هاي محمد عمر إسمان الجماعي وين أيقنا إلى هاي ساسو كلا إنو كردigo إيجانا كوينا مامولا إينا مدايا إي حرية دبتا نوهر سيدا سيدو كلا وحانالكا نوغدو عينينا شعبك ودنيين تا إي مروال بحاقو تاغن أيجانا إلى هاي إنو كردigo كوو إلى هاي لكولانسيو فرحد دقوش إيا كبادن بيستا إي حرية دا إيان إلى هاي إيجانا وقبرينا إنتي دمتا إي شهيدين وحان إلى هاي لانا هاي إي شهيد نمداس أي قاتين إلى هاي كولا كولميو إلى هاي كردigo كونو نكسن معودة سيدو كالي وحان خيارتين كولا دردار مينا مروال بقوفكو إنو وحاو وحكوية هايو نقون كارو ودنياد أين نقون كارين قبيلك يعاد دفادة يعانيكو محانا هاي إيا محان هيري هادي رير كينو أي هلان أغلبية دوغو هاوين حكومت إيا باور كيا مدحوين نمدا رونهان تي مهلي سيد وحا أدربتين لكن هادي شخصيات عدالة دو مدهوغان كو قبتان iyana wan noqonin beeshaada ay wax fiican uma dooga tagaan taas ayaa adiga kaaga fiican akhyaarteena sharafta badan barnaamijyadaas iyo faalooyinka iyo falanqayntaas waxaad mar walba kala socon doontaan barta xurriyadoon online ku xidhnow oo ka dhigo wehelkaaga joogtada ah ama saaxiibkaaga rasmiga ah haddana tan iyo kulanti dambe waxaan akhyaarta kula dardaarmaynaa barnaamijkeena si gaar ah share gareysaan tan iyo kulanti dambe assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.